gudoomiyaha degmada Xayisiimo oo si gaar ah ula hadlay telefishanka Somali News ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale xanuunka shubanka oo ay dad fara badan ugu geeriyoodeen degmadaasi. Wariyahayaga Mawliid Haradigeed ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood. Magaalada Taleexo Laascaanood kaga beega dhanka waqooyi bari iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn u saameysay abaartu, waxaana gobolkan uu ka mid yahay meelaha uu ka jiray xanuunka shubanbiyoodka. Cabdirashiid Maxamed Axmed, gudoomiyaha gobolka Xayisiimo, ayaa waxa uu TV-ga Somali News uga warramay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanadaasi xanuunka shubanbiyoodka, dad u dhintay mashaariic kala duwan, oo uu sheegay inay Soomaaliland ka hirgelisay guud ahaan gobolkaasi. Haddana ku sugnaa gobolka Xayisiimo gudihiisa, muddadii abaarta ahayd aan u badnaa u joogay, iminkana roobabka wax ka daadi'een oo xoogaa roobabka sidii la moodayay aanay ahayn. Dhulka qaarkii Xayisiimo marka la yidhaahdo roobku runtii de abaartu way wiiqday oo dad iyo dunyaba aada bay u dhaawacday. Dadkii waxa ku dhacay nafaqo darro, waxa ku dhacay tamar xumo, waxa ka dilaacay xanuuno. Abaartu ay keentay waxaa ka jiray dunyadii oo yana riiqantay runtii, oo aada iyo aada uu riiqanto. 80% la odhan karo way dhaawa, yani way ka baxday meesha, dadka farahood way ka baxday, siiba ariga iyo lo'diiba iyadu waa sifir, 100% waxa la odhan karaa 100. Dadka oo runtii ku tiirsanaa gebi ahaanba xoolaha oo gobolkaasu waa gobol ballaaran, wuxuu ka kooban yahay 6 degmo oo mid tahay xarunta gobolka Taleex. Runtii masaafooyinka way isugu jiraan, aad bay u kala durugsan yihiin. Haddaanu nahay dowladda Soomaaliland, runtii dadaal badan baanu ka samaynay abaarta. Oktoobar baanu bilownay gurmadka abaarta. Ilaa Oktoobar dee waa wixii la hayay uunba ay ka mid ahaayeen oo dalka loo qaybinayay baa gaadhayay gobolka. Iyadoo xukuumaddu deegaanka taageero badan ba dibadda ka helin, misna ganacsatada helu khayrka iyo xukuumadduba dowladduba wixii dadaal ay sameynaysay dee qaybtooda ka ahayd iyo nafaqo darro. Markii dadkii xoolihii hilibkii caanihii waayeen, duqdaarna aanay haysan, dadkii waayeelka iyo caruurtiiba, runtii biyihii nadiifta ahaana yaraadeen, aada baa xaalkooda u adkaaday. Qeyrnaan ballaaran baanu muddo badan qaylinaynay oo ka hadlinay saxaafadda oo dhinaca caafimaadka oo dhinaca walba ah. Wax kale oo ama jaaladaha dibadda ka yimi ama dheeraad oo meesha soo gaadhay hay-adaha oo iyaguna laba hay-adood ahayd ARC la yidhaahdo biyo dhaams ka bilowday. Runtii muddo kowdii deegaanka biyo fiican gaarsiisay oo hay-adan la yidhaahdo Safe Children oo iyadu dhowaan shaqo ka bilowday inay ilaa 700 qoys ay tiraado, waxaanu siinaynaa waxaan u qaybinaynaa lacag sanaa oo dhammi waa abaar. Carooli iyo intaa la yiqaalaa dhuqdhubuq iyo waa roob helay iyo Laascaanood iyo ilaa iyo intaa dhagaxa oo sarmaayo kasoo hoosaysay iyo godaal intaa dhagaxa u dhexeeyana roobaa helay. Kacaya meel la yidhaahdo xaggaa dhinaca saxalinka xigtana roobaa helay. Arrimaha caafimaadka gobolka xanuunaa ka dilaacay, shubanba ka dilaacay muddo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay-adda bisha cas, cusbitaalkiina furtay, runtiina aad iyo aad dadaal badan iyo gurmad badan ka samaysay arrinta iyada wax weyna ka qabatay. 17 qof, dad badan baa ku dhintay shubanka, ilaa 17 isdaba joogay muddo iyo nafaqo darada. Laakiin shubanku dadka u dhintay marka la isku dardaro 12 qof wey. Haddeer waxa weeye gobolku nabadgelyo ahaa, wax dhibaata oo shaqaaqa oo dee hadda cusub oo ka dhacay ma jirin. Mawliis Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.